baarlamaanka koonfur afrika ayaa salaasadii diiday dacwada xilka qaadista ee ka dhanka ah madaxweyne Ramaphosa sida uu shaaciyay gudoomiyaha baarlamaanka dalkaas xubnaha baarlamaanka ayaa u codeeyay inay diidaan warbixin ay soo saareen guddi khubara ah oo helay cadeymo hordhac ah oo muujinaya in Ramaphosa laga yaabo inuu ku kacay anshax xumo la xidhiidha lacag lagu qariyay beertiisa fadeexadan oo markii hore ay warbaahintu baahisay ayaa Ramaphosa beeniyey inuu wax qalada sameeyey madaxweyne Ramaphosa ayaa waxa uu ka hor yimi warbixinta maxakamadda balse qaar ka mid a mucaaradka ayaa ku baaqay inuu iscasilo waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigeena fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan isku hallayn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato waaw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed